kulanti wanaagsan daawadiyaal halkani waa fagaare t v baahinta qodobada idinkugu soo gudbi doonaa xilligan ugu waaweyna waxaa qaybkaa xasan sheekh maxamuud oo looga digay shirqool culus oo ay wadda dowladda kenya iyo sharar xasaasiya oo ka socday nairobi xiisadda itoobiya iyo soomaaliya oo mar kale cirka isku sharartay iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo gacantiisu isku tooganaya haddii uu qaado go'aan ka yimid dhanka william ruuto wararkii ugu dambeeyey shirarka xooggan ee ka socda magaalada nairobi iyo abiy axmed iyo xasan sheikh maxamuud oo lawada qorshihisi kafolkofola ay ugu kulmi lahaayeen iyo jabuuti oo markale hagardaameyn culus bilowday u diyaargarooba qodobada iyo kuwo kale an xiliga ambaaintooda halkan aynu ku gudbinogaawaxaad kusoo dhawaataan qodobadaadaawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berboginoytub saaibada nogu xiran kamid noqo alaaba alkan waxaynu no ku gudbinaa warar iyo warbixino quseeyo arrimaha soomaalida iyo caalamka aynu ku bilowno sida ilo xogogaala laga soo xaqiijiya madaxweynaha maamulka ama dowladda kenya william ruuto ayaa waxa uu wadaa qorshe xasaasi oo mar kale la doonayo soomaaliya in dhabarka looga toogto kana gulaysata itoobiya william ruuto ayaa la wadaagay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada nairobi hindise lagu soo afjaraya khilaafka udhaxeeya soomaaliya itoobiya waxuuna dhigayaa qorshahaas inay kenya soo gudbisay inay etoobiya ka faa-iideysta habganacsiga oo la wogol yahay biyaha soomaaliya taa oo ka dhigan dowladda soomaaliya laga doonaya inay la fadhiisata etoobiya si ay u gaaraan heshiis meesha ka saara khilaafka una oggolaanaya addi sababa inay ka faa-ideysato si xasiloo nabdoon badda soomaaliya iyadoo ilaalinaysa madax banaanida dhuleed ee soomaaliya kenya ayaa caddaysa inay qorshahan kala tashatay jabuuti iyo wadamada iga sida ay roters u sheegay xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda kenya intaasna ku daray haddii qorshahan ay aqbasho soomaaliya inay etoobiya helayso heritaanka kheyraadka baddoo xasiloon si ay ganacsigeeda ugu fuliso si ay caqabad aan lahayn ruta ayaa sidoo kale ka dalbaday labada hogaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo abiy axmed inay yeeshaan kulanka foolkafool o xilligan lagu soo afjaraya xiisadda baahsan ee gobolka saameyn togan ku yeelan karto tilaabada quusta iyo rajajabka ku noqonaysa bulshada soomaaliyeed haddii aqbale xasan sheekh maxamuud fursad kalena aysan u hari doonin ayaa ah ina etoobiya xilligan ay si dadban ugu ogolaado inay awood u yaalata maamulka biyaha soomaaliya oo ahayd wax ay ka dhiidhinaysay etoobiya si qayaxan ayuu u haysaa faragelinta weli ee ah inay dalkeenna ku xadgudubto waxay dhowaan iskaashi ay ugu yaertay wax wadaqabsi ay la gashay maamul goboleedka maamulka puntland kadib markii ay si cad u sheegeen inay dowladda soomaaliya aqoonsiga kala noqdeen horey ayo eed markii soomalilan dowlad beena u aqoonsanayeen balse si adag looga hortegay faragelinteedaay kuwajahneed qadashada biyaha awdal iyo saylac tani lama oga siduu xasan sheekh maxamuud u qaadan doono balse waxay dad badani qabaan inay tahay in uu isaga gacantiisu isku tooganayo haddii shurqoolka adag ee kenya xilligan garwadaynta u ka tahay uu aqbalo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iloxogogaal ayaa xaqiijiyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu dib u dhigay inuu xilligan la kulmo ama kulanka foolkafoola ula yeesho ra-iisal wasaaraha itoobiya ilaa itoobiya inta ay qaadanayso go-aan saxa uo darisnimo ah balse inta ay ku jirta faragelinta arrimaha gudaha soomaaliya ma rabo inaysan dowladda ka labalabayn doonin mowqifkeeda ku aadan soo gabagabeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee xabashada xilligan kala dhexeeyo wili maruto waa markii labaad oo kulan degdeg u la qaadanaya xasan sheekh maxamuud kii hore ayaa guuldaraysatay tanna lama ogo waxa kasoo bixi karo balse isku degax ee madaxweynaha dalka kenya aya ah xilligan inuu dhabarka ka toogto xasan sheekh maxamuud iyo dowladda soomaaliya si uu etoobiyaanka guul uga keeno ra-yial wasaaraha etoobiya oo si weyn kaganaya jabe tilaabooyinka diblomaasiyadeed iyo sida fagaarayaasha caalamka ay dowladda soomaaliya kaga adkaatay ayaa wadadabinna uo dhinacyada deriska ah u marayo si xilligan loo soo gabagabeeyey khilaafka adag ee soomaaliya kala dhexeeyo dhowaanayeed markii safiirka etoobiya laga ciirsha dalka laba qunsuliyadood oo ku lehed hargeysa iyo garawwa albaabada la isugu dhuftay xiisadda ayaana meel adag gaartay tan ayayna dad badani qabaan hadduu xasan sheekh maxamuud markale soo dhoweysto dabinada ee garwadeynka uu ka yahay madaxweynaha dalka kenya oo xilligan istaka ahaan ugu tega dhankiisa hogaamiyyaasha uurur goboleedka iged iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay wadaan qorsho ballaaran oo dhigaya in wadamada aan badda lahayn ee ka tirsan urur goboleedkai igad ay dhanaka deriska laah ee badda leh ay si xasilon oo hab ganacsiya ay kala isticmaalaan iyakoo aan qaadayn tilaabo xadgudub samaynayso itoobiya oo haatan wadafaragelintan qeexan ayay dadban isweydiinayaan haddii ay hesho biyo miyi biyo u kaban kartaa ama bad ee hesho miyi soomaaliya ku ixtiraamaysa si kastaba haatee xasan sheekh maxamuud ayaa laba fursadood hortaalla haddii mar kale ganafka u ku dhufta iskudaga ay garwadeenka ka yihiin dhinacyada kala duwan ee shisheeye xilliganna doonayo in lugaha loo qabta etoobiya iyo soomaaliya in uu fursad <Bond> weyn oo shacab taageeriya <playing> heli karo balse hadduu go'aankaa damacsan uu qaato waa mid mustaqbalkiisa gubayo horseedna u noqon karo etoobiya waxa ay rabto inay gudaha soomaaliya ka fushato xiisadda etoobiya iyo soomaaliya mar kale waxaa cirka kusii shareeray heshiiskai ay dhowaan wada gaareen xubno ka socda maamul goboleedka puntland iyo sidoo kale xukuumadda addisababa wasaaraddeeda arrimaha dibadda etoobiya ayaana sicad u sheegtay inay heshiis la gashay etoobiya maamul goboleedka puntland taas oo mar kale meel adag gaarsiisa khilaafka labada garab xasan sheekh maxamuud iyo abii axmed ayaa kala fogaaday tan iyo wixii ka dambeeyey kowdii janay ee bilowga sanadkan taasoo heshiisbeeneed uu maamulka etoobiya la galay somalilan si kastaba haatee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulamo xasaasiya waxa uu kaga qaybgalay magaalada nairobi isaga iyo madaxweynaha kenya ayaana ka wada hadla arimaha gobolka iyo si gaara xiisada xilligan ee jirta ee etoobiya iyo soomaaliya wilyab ruuti iyo xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxay soo hadal qaadeen arrimaha xiriir ee soomaaliya kenya sidii la isaga kaashan laha la dagaalanka kooxda shabaab sar uqaaditaanka kaalmaha waa dhaqaalaha iyo wax isdhaafsiga ganacsiga xasan sheekh maxamuud ayaana la xaqiijiyey kenya inuu dankiisa siiyo degniin xooggan maadaama maalmihii lasoo dhaafa qaadkii ka imaan jira la hakiyey taasu ah in ay markii horeba heshiiska kenya iyo soomaaliya u ahaa in kalluunka looga beddasho balse ilaa ya hadda ma tilaabo weyn oo arrintaasi ku aadan ma qaadin kenya oo wax iibsiga dhanka kalluunka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kulamadiisa magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay soo gabagaboobaan waxay intaasi ka dambeeyanofila soomaaliya a go-aan qaraar ka soo saarta arrinta gobolka iyo si gaara xiisada etoobiya iyo soomaaliya iyo inuu xasan sheekh maxamuud ku qancaya in urur goboleedka igad ubaddeenna u saxiixo dhinacyo hogaamiyaal oo ka tirsan xabashida si kastaba ha ahaatee meel adag ayuu gaaray khilaafka u dhaxeeya xilligan soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya kaas oo marba marka ka dambeysa xiisadiisa cirka isku shareerayso madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa looga digay sharqoolka aan xiligan cad ee wado dabinka culus kenya inuu ka digtoonaado kaas oo mar kale u muuqdo in dhabarka looga jabinayo inuu horseed u noqdo xilligan soomaaliya in fagaarayaasha caalamka iyo kan diblomaasiyadeedba looga adkaado taasi oo ay madaxda soomaalida iyaka ay sabab udhaqon karaan xiisaa itoobiya iyosoomaaliya ayaa meel xasaasiya maraysa waxaana marba marka ka dambeysa cirka iskusii shareerayasaysiga kooxahan taasi oo ay sabab u tahay ietoobiya oo maba marka ka sii dambaysa qaadaysa tillaabooyin madax banaanida dalkeenna ka dhana taa oo u muuqata mid soo gabagabeyn karto isku day kasta oo dhinacyadan ay mas-uul ka yihiin si kastaba ha haatee dowladda ee federaalke soomaaliya ayaa laga sugayaa mowqif cad oo ku wajahan xabashida iyo mar kale soo gaabitaanka is waydaarsiga arrimaha dhaqaale ama ganacsi taa oo horseed u noqon doonta in dowladda ay si adeg kaga jawaabto itoobiyaanka ayaa waxaay wadaan qorshihii ah in ay soomaaliya xiligan mar kale caalamka ka gadan inay ka heshii karaan mowqifka dagaal ama siyaasadeed kaas oo u muuqda in aan la soo afjari karin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud soo noqoshadiisa magaalada nairobi kadib ayaa la filayaa in uu warbaahinta la hadlo taas oo qeexi doonto waxa lagu heshiiyey iyo inuu aqbala qorshaha shirqool ee xilligan shacabka ay kaga digayaan warinta waa naga intaa dib intaa u kulmi doono khiyaarey nabadgelyo